السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعيد سلام دمان أصحابتي الغالية. أصحابتي الغالية أسيتهين في عنتهين من وثقبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا خير بضن إيا فرحت لسود دواده من وبو أدونك كجوكتان ولكم ولكم إسكو سور نقط كلو وناكس صاحب دي أنجعلايو أمور تقير الله نوغل ديقو دمان تان من وبو أدونك كجوكتان Soomaaliya waxay tiri laba kala bariday kala warla warsan iyo weersan Masha Allah Masha Allah adduunka qeyra laha ka dhigo amurta qeyra laha ka dhigo qof walba sidoo wax u jecel yahay oo qeyrana Allah ha siiyo amiya rabbi howlu waa iska soo bateen oo cuslaadeen Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qof walba sidoo wax u rabo oo abshira inuu u helo si sahlan iyo si saqiran awood Ilaahay bay u sugnaatay maalinba maalinta ka dambeyso howlaha waa iska culsanaanayaan culays iska noqonayaan marka hortaa jira arkay marka qofba maalintiisu soo gaari doonaa garashadii garaadka Allah noo wacneeyo Allah noo diisto howluhu iska culculus yihiin Allah saqiro Allah sahlo hayaha sanadkii madoobaa ilaahana dhaafiye khayrkiisa Allahna soo xijiyo Allah noo kaalmeeyo sanadkan dhib badanaa dhacay baahi badanaa dhacday geeri badanaa dhacday walwalaa dhacay xanibaad badanaa dhacday dad badanaa kala baaqday howlo badanaa baaqday marka sanadka sabar uu rabay marka sabarkeennana Allah noo adkeeyo Soomaali hadasha waxay tiri abaar way xareysaay intii reebaysaa daran marka xilliga adag waa la moodaa ee rafaadku sii reebaya daran Allahna muutiyo meelaha qaar waa ka dhashay sanadkii waa sanad 7 sanadka islaamka maaha laakiin waa sanadka uun taariikhda lagu xisaabtamo waaye marka taariikhda dhanba taariikh ee qabta Allah ka dhigo Allah inoo kaalmeeyo dhammaanteen dadka nagu cusub oo dhammaanteen soo dhawaada saaxiibadeena hore soo dhawaada adinkana khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaan meeshaan waa meel waana waa meel saaxiib waa meel wehel waa meel sheeko waa meel ila tali tala iyo tusaale iyo nafaqo Allah keeno tala waati Ilaahay hayaa waa id soo dhaweyna khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay noo wadaa dhammaan waxa noo socda barnaamij aad u qaali ah marka qayb kale aan soo galgali doono insha Allah qaybta 4-naad aan sii mareyna waaba gafi gaariba qaybta 4-naad waaye ama part 40 marka insha Allah qaybaha kalena qayb qurux badan Allah ha nooga yeelo qalbiga Allah ha noo dejiyo danta Allah ha noo toosiyo muraadka abshira maanta iyo maalin walbaba الله سهل هيه ايسو ددواده ويلكم ويلكم غير فرحله سو ددواده دمانتين وحان اركا ولاله بدنو ايسو دراي اخبارو ايسو دراي مسجو ايسو دراي فرتيمو وايدي سو جوابي دونا اديغينا وا ايسو درتين ان شاء الله انتي ان كغاره وا كو اديغي دونا هيه اسكو سو نقط كلو وناكسن سنه كان الى عن كرجينينا خير كيسينو نسو حجي فرحد ان كقادنو نلل اي نبط اي نستاهو قلبي سمي muraadiyadan Allah sahlo haye saaxiibadaan qeyr ka badnaayo aan jeclaayo isku soo noqod kale wanaagsan haye welcome welcome gambaradiina soo jiita waa jeclaa inaan live soo galo laakiin barnaamijshadi waa in upload uu sameeyo laba dhinac kama soo gali kara channelka hal dhinac baan ka soo gali kara soo barnaamijshada inoo daran ayaga xoogaa horaha u socdaano ka bacdi isku soo noqon doonaa insha Allah habeenka jimcahaana live uu soo gali doona haduu Ilaahay yiraado kullay xilli dambe noqonaysaa intii aan soo dhaqso karaan soo dhaqsanaa haduu Ilaahay idmo waa barnaamijkii howlaha qoyska qeyr lahaa si soo dhawaada welcome haddaan xilli kala firaaqo helana waa idii soo galaya haduu eebira qof walba beelku u furan yahay ama gambaleelku u furan yahay markaan soo galo waa arki doontaa qaas ahaan barnaamijyada iska soo daba dhici doono haddaa si toos ah igu xirantaa waa arkay haddaa gambaleelka furatidna kuwii hore xataa way ku soo galayaan haddaa channel saaxiib la noqoto barnaamijyadiisa oo dhan hostaada imaanayaan oo ku imaanayaan meesha waxa yaala 2000 iyo wax ka badan fiidiyoyo marka dhowr sano ka hor ku ahay xataa waqtiga sa YouTube-ka haddii qofku beelku u furan yahay dadku beelku u furneen ma arki karaan ama gambaleelku u furneen hayee qeyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina dhamaan waa inoo ya clip-ka kala duu Ilaahay yiraado waa idin soo dhaweynaya amurtana qeyr Allah kaaga dhigo
ani ma garan karo qof walba si wax ka yihiin meeshu waa meel waane hawsheena qeyr allah ka dhigo wax walbo loo safraayana sadkeedo qeyr allah na siiyo aamin ya rabbi isku soo noqod kale oo wanaagsan saaxiibadii aan jeclaayo welcome maidi leeyahay salaamu calaykum